taliyaha qaybta booliska gobolka gaashaanle dhexe qasim shirdoon cali iyo gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdiraxmaan cali diiriye ayaa sheegay in si wadayaan howlgalka lagu baacsanayo dadka sida sharci darada ah u jaray dhirta sida looga hortago xaalufka ka imaan kara deegaanka iyo dhanka kale in uu u bogaadinayo ciidanka ku guulaystay in ay soo qabtaan gaadiidkii siday dhuxusha. Aad umaadsanya gudoomiyaha sida uu noo dhiirigelinayo iyo siuu noo garab taagayo mar kasta. Annagana horaan u soconaynaa, amar baa la baxshay, dhuxusha amar baa laga bixiyey. Waad u jeeddaan baabuurtan, waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey. 9 saac 10 saac habeen waan soo qabannaa baabuurtan, inta dhibanna waa naqaanaa oo hadda maqan waan soo qaban doonaa, iyagana waa keenaynaa meel kastoo ay galan, waa ka keeni doonaa maaa godadka dhuxusha lagu guba waa tegayna insha allah. Saas waxaan taagannahay, waxaan leenahay ka waan tooba, dadka geedihii dhammeeyo oo dhirtii dhammeeyo dhuxusha jarahay ka waan tooba. Waxaan taagannahay saldhigga barxaddiisa oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliiska gobolka mudug, taliyaha qaybta iyo ciidankiisu ay qabteen, oo runtii ka gobol ahaan aan rabno inaan ku ammaano shaqada ay hayaan. Waxaanu fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ka soo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jarayo la joojiyo galmudug. Ka maamul ahaan amarka wasiirka waa amarka madaxweynaha waa fulinaynaa. Waxaa kaloo nala fulinaya oo hawsha inta badan qabta taliyaha qaybta booliiska Qaasim, oo runtii har iyo habeen u taagan ka warqabka amniga iyo waxyaalaha soo gelaya, hadday muqaadaraad noqoto iyo hadday dhuxul noqotaba. Runtii waan ku ammaanaynaa gaashaanle dhexe Qaasim. Ciidanka ayaa gaadiidkani soo qabtay xil ay isku dayayeen in ay si dhuumalaysi ah dhuxusha ku geliyaan suuqyada magaalada Galkacyo. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.